wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Ibraahin Hataashe wufdi ballaaran oo hoggaaminaya soo gaaray deegaanka Galbeedka gobolka Sanaaga gaar ahaan deegaanada barkada Cali Xirsi ee degmada Gara Adag waxana wasiirka halkaasii ku soo dhaweeyay maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaaga Togdheer iyo shaqaalaha iyo injineerada wadadaasi waxana maareeyay uu wasiirka Kormeer ku soo mariyay qaybta karakterka iyo warshada daamurka iyo kaamka Hareer Sagaala waxana wasiirku warbixin la xiriiray habsami socodka wadada uu ka dhageystay amaareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaaga Togdheer injineer Maxamed Cabdi Qorsheel iyo madaxa shaqaalaha wadadaasi iyo waliba injineerada sayidka kala duwan halkan joognaa waxa weeye barkada Cali Xirsi meesha la raado waa qaybta galbeed ee mashruuca wadada Ciirgaabo qaybta galbeed ee mashruuca wadada Ciirgaabo waxay wadadu waxay shaqadu uga socotaa si habsami leh oo aan wax dhibaato lahayn waxa halkan aanu ka wadnaa waxa weeye waa daamurkii shaqadu inta badan waa gabagabo wasiir halkan gaadiidka ku sugan ee joogaa tiradiisu maanta waa 20 gaadiid oo isugu jira macdaadka gaadiidka waaweyn xamuulka ah qaada ciidda qaada iyo booyadaha biyaha iyo gaadiidka adeega waxaa intaa raacda qaybta daamurka oo falahaadid iyo ka kooban iyo booyada daamurka baahi weyn oo maanta uu gaadiidku qabo runtii waan kuu sheegnaa ma jirto waxaanu maanta waa kaamkii Hareer Sagaala waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafda ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka mashruucii Ciirgaabo iyo Burco gacmo furan ku soo dhawow shaqada ugu badan ee mashruucu waxay taalaa saytkan maadaama uu yahay biyamareenka ugu weyn ee Togdheer soo mara ay halkan maraan oo ay marar badan ay go'day halkan aynu taagan nahay wax yar xaggan markii xigta waxa la qoday 2 mitir baa hoos loo qoday markii loo qoday haddana waxa lagu buuxiyay ciid aad u fara badan haddana weli ma dhawaa mudane wasiir waxa uu badan shaqo badan marka mudane wasiir waxaanu aad iyo aad u qabanay shaqooyin fara badan oo daamir leh oo carakaawo leh oo jaris leh oo ciid jaris leh shaqaalaha halkan joogaana waa shaqaale aad u firfircoon u taaganahay shaqaalahaaga iyo madaxda ku matasha qaranka ee wadadan gacanta ku haysa run ahaantii waxaan oon karaa waa hanti qaranku leeyahay oo aanu ognahay waxay qabteen mana ilaawi doono injineer Maxamed Cabdi Qorsheel madaxa mashruuca Jamhuuriyadda Soomaaliland chief engineer Xuseen Maxamed Cumar mudane wasiir saytkan waa saytkii garaadiga waa main saytkii ugu weynaa wadada waan isku xulnay inta tuurka iyo garaadag waxaan noo haray 3 buundo kaliya taa imika waxaan wadnaa 15 kilometir oo aanu jaygii yaraa ama risiilankii ku sameynayno garadag oo berigii karasharka naloo rakibayay naga habsaamay shaqaaluhu waqtigan waxa la gelayaa waqtigii dhaxanta la gelayaa in shaqaalii loo ogaado mudane wasiir halkan aanu joognaa waa qaybta galbeed ee mashruuca wadada Ciirgaabo Burco muddo badan bay mashruucu soo socday imika wuxuu ku sii siqayaa gabagabo waxaad runtii aan kugu soo dhaweynaynaa maanta gamco furan iyo mashruucii wadada Ciirgaabo oo wasiirkuna ku cusub yahay socdaalkana yahay wafdida ku hoggaaminaya markii koowaad insha allahuna uu noqon doono wasiirka ku guuleysan doona inuu ka jaro wadada Ciirgaabo Burco xadhigga haddii aan kaaga warbixiyo guud ahaan waaxihii mashruucu way ka warbixiyeen shaqaalaha shaqaaluhu waa run waa shaqaale runtii aad u karti badan halkaad arkayso wasiir bay ku nool yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ammaanayaa waan ku hambalyeynayaa runtii shaqadan ay wadaan haddii aan iyagu wadin may socoteen waxyuna deegaanadaasi kala duwan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waayeelka waxgaradka oo dhinacooda bogaadiyay waxqabadka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ay ku horumarinayso wadada isku xidha gobolada Sanaaga iyo Togdheer waxaanu mahadnaqaynaa dowladda iyada garadag baan la yidhaahaa alxamdulillaah ilaahay idinka tisaasiyo waxaa aan naga sheegateen aanan anagu u qabin aanan idin tarnay wasiirkana waxaan leeyahay wadadani aday kugu suntan tahay waarimay sida warha kaa hado wasiir waxaan kugu soo dhaweynaynaa wadadii jidkii Burco iyo Ciirgaabo wuxuu ku bilaabmay si sharaf badan oo geesinimo badan maantana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii ku dhammaystira geesinimadii iyo sharaftii uu ku bilaabmay wasiir waxaan ka markhaati kacnay shaqaalaha wadada inay yihiin dad nagu la nool dabacsanaan asluubnaan iyo dhowrsanaanba waana halkaasi ka hadlay ku simaha maareeyaha ee wadooyinka Soomaaliland
cabdiraxmaan suldaan saxardiid oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soomaalana cabdisalaaq maxamed ibraahin ataash antimba in aynu runtii maanta hal mashruucii joogno inagoo soo dhoweynaynaa wasiirkeennu cusbaa mudan cabdirasaaq oo runtii isagoo hawl qaran ku jiray oo laascanood ku maqnaa haddana runtii intu waqtigiisa ka soo gooyey jeclaystay inuu mashruuca yimaado marka inagoo horeyn isku aragnay kolley waqtiguna waa iska gaaban yahay mudane wasiir dee marka horta hargeysa la joogiyo meelaha kale la joogo mashruucaasi wuxuu kugu ahaanayaa uun maxaa la yidhaahdaa sawir laakiin markaad halkan timaada isbeddel baa qofkii ku dhacaya wuxuu arkayaa shaqada socota wuxuu arkayaa maxaa hadee waxa la qabtay buu arkayaa laakiin qofka hadaan u arag waxay ku ahaanaysaa uun iska waxaanu runtii aad u fahmaynin waxaan se ballan qaadaynaa anaguna wasiir insha allah wixii hagaaga xafiiska naga aadan inaanu dhammaystirno iyo waxa ilaahay idankii ka baryaynaa inuu mashruucaasi noo dhammaado aad iyo aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay safarkaygii ugu horeeyey ee aynu goobtan iyo brojectiga meeshan xudunta uga ah magaaladan cali xirse eeriyadeeda inaynu saaka ku kulanno waxaan ka cudur daaranayaa laba bilood oon xafiiska joogay haddii ay suurtagal noqon lahayd mar horaan idiin imaan lahaa sidaasaanu aniga iyo tiimkan hargeysana aanu ugu ballannay inaanu isugu nimaadno burco sidaasaanu shaqada ku bilownay halkan saaka waxaan ka markhaati kacayaa ragga halkan fadhiya goobta aan arkayno oo abaaro iyo dhaxan intaba ay isku haleelaan dhulkan intiisa badanee ay u ekaatay dhul nabaadguuray inay runtii ay yihiin rag karti iyo wadaninimo iyo dadnimo runtii aan qalbiyadooda aan ka dareemayo waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dalkan innaga iska leh haddaynaan innagu wax qabsanna cid wax inoo qabanaysaa ma jirto waxaynu bilaabi doonaa marka insha allah aynu waddadan ka farxalanno haddii la haydmo waddada burco hargeysa waxaan idinka codsanayaa inaad sida gabdhihiina iyo wiilashiina u dhaqaalaysataan waayo qalabkaasi wuxuu inoo sahlayaa sida carruurteenna berri ay u noolaanayso haddii waddooyinku inoo dhismaan nolosha carruurteenna isbeddelaysa cali ado daahir tv ga caalamiga home cable tv magaalada ceergaabo